السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيديكو أغان كرتا نينكا كان أما ويل كاني إنو كتعلي هاي دان دين عافر ريماها مركي تمادو طلافن كو كاغا صدريو جواوها وكو بحينيو كو أو كسواليو كو أو كسودريو يعني قضب كيغاني أما برامج كان يسو قدبنين ولا لها شرفتو لو أنغو دون إنو أسلوبية كلاب دوان أو كلاقابة إنو كو أديقنو نلوشنا إنو كفانسين إن شاء الله تعالى waxa weeye oo daaran yahay qodobkaani sidee ku ogaan kartaa inuu ku jecel yahay dhinaca fariimaha markaynu ka fiirino ma aha dhinaca kulanka ma aha dhinaca wicitaanka fariinta message-ka sidee uga fahmaysaa ninka kale inuu ku jecel yahay ninka aan ku jecelay inta badan dhinaca message-ka asaga ku soo dira hadoo aan ka dalban inta badan wuxuu jecel yahay inuu kula sheekeysto sheekada uu kula wado fariimaha uu ku soo diro in haddii adiga u diirtid xitaa si degdeg ah kaaga soo jawaabaya ma ahan mid daahay jawaabta la daahaysa yaani ma ahan mid adiga la kuuraya arrimo gooni ah kaaga hilmaamay yaani jacaylkaadi ma ahan ninka kani mid ku iloobi doona ma ahan mid ka kan midad qalbigiisa ka marantahay waa nin marka salaam aleekum tiraadid ba isla marka waxaan mudaba adiguna ku sugayay waa ninka ku jecel dhinaca fariimaha qaabka looga dareemo wey inta badan markaad su'aal yar adiga weydiisay yacni message yar baad u qortay wuxuu kuugu soo jawaabayaa ninka ku jecel message dheer oo dheer oo dheer adiga hal yaro oo kooban baad weydiisay message laba sadar ama hal ama saddex ka kooban ayaad u dirtay tobanaan mid ka kooban buu kuugu soo yaaciyey waa nin aad ku jecel ninka noocaas ah waana ragga lagu yaqaano dhinaca fariimaha message-ka inay yihiin hadday sidaasi ku sifoobaan kuwa jecel haweenayda tan ama nin jecel haweenaydan ninka kan ee ku jecel ama aad cajabisay aad ka heshay qalbigiisana sidaad u gashay marka dhinaca fariimaha aynu ka fiirino waa nin sheekada doonaya inuu kula dheereeyo bimacna adiga wax yaraad u qoreysaa asaga wax badan buu kuu qorayaa wax yaraad u qoreysaa adiga wax yaraad ku meereysanaysaa asagana inta badan fariimuhu kuu soo diray waa kuwa tiro badan daqiiqaday kugu qaadanaysaa inaad akhrisid ma aha nin maalaayacni ah ma aha nin ciyaara shaqsiyad gooniya weeye muhiimad gooniya inaa u tahay ayuuna u arkaa waa nin doonaya xilligu soo kacaba inuu adiga kugu soo dhufto salaamta asalaamu calaykum maasid kuu soo diro sidaad ku bariday ama xala saqda dhex uu kuu soo diray ama markuu seexanayay buu fariintu kaaga tahay ugu dambeysa fariin uu dirataada ay tahay waa nin noocaas waa nin aad ku dhex galgalanaysid ku dhex meereysanaysid waa nin aad kaaga helay waana ninka ku jecel ninka noocaasa ninka kani saacadaha kala duwan duhurka hadday noqoto habeenka hadday noqoto maalinka aroortii geli ka dambe fariimuhu sidaa kuugu soo yaacinaya mar walba xaaladaadu siday ku degan tahay ayuu rabaa inuu ogaado oo uu fahmo inuu nafta kuu dejiyo rabaa bimacnaa inaad khayr ku sugan tahay inuu naftiisa dejiyo rabaa si arrimahaas oo dhan uu ogaado wuxuu doonayaa inuu mar walba haddii aad la kuuraya kula soo xiriiraya dhinaca message-ka arrimaha ku dareemaysay ninka kan ee noocaana waxa weeye inta badan wuxuu kaaga warramayaa maasajyadiisana ku jira noloshiisa shaqsiyadeed ee u goonida yacni halkaasaan maanta aaday waxaasaan sameeyey ama inuu ku yiraahdo hadda qadan u socday waxyaalo asaga u gooni ah oo isdhihi kartid aniga maxaa iga galay waxaan maxaa iga khuseeya maxaa iga shan iyo tobana muxuu iga sheegayaa maxaa waxaana iga khuseeya waxba kaama khuseeyan laakiin asaga wuxuu rabaa inuu kuu caddeeyo arrimahan dhexdooda inaad tahay qof aad iyo aad agtiisa qiimo ogaleh marka wixiisa u goonida ee basiidka ee noloshiisa khaaska e khusaysa ayuu maasajyadani soo raacinaya oo ka dhex muuqda mar walba ama adiga inuu kuweydiyaa laga yaabaa noloshaada waxyaalaha khaas waa sida kuwan oo kale u ku yiraahdo xaggee maanta aaday hadda xaggeed joogto igala hadlaysaa beryahan xaggeed ka dhacday maanta maxaad cuntay maanta xaggeed u socotaa beri maxaad samayn doontaa wax adiga ku khaas ku ah ayuu rabaa inuu ku weydiiyo waa nin kuu sheegaya halka kan baan kuu fadhiyaa oo aad baan kuu jeclahay ku dhahaya ninka kani wuxuu sameynaya inta badan fursaduu raadinaya fursadahaasoo u sahlaya asaga inuu adiga kula sheekeysto kula hadlo hadday noqoto aaladahan kala duwan ee laga wada xiriiro ee laga wada sheekeysto mar walba wuxuu doonayaa fursadaasoo asaga u saamaxaysa adiga inuu hadal yacni ku siiyo adna aad siisid fursad iyo jaanis yar buu mar walba qaadaa
أو دونية إن أد معناها أو لهذا الشيء أو كل هذا له كل شيء كيستو مركن نك نوع أنا سداسي مهمة دكوسيني وحوي أنا وسدان كوا هاي يفرما هالصورة نوتشيت كيسوي هاي مرك هداد أركتي إنه مناسب يهاي أو معناها كلا كفي عن يهاي هدا فرصة سي مقرني سيد خير كميشو كتيرة إلى هيدا مانتين هينا وافجيو خير كا إذا الكيس ميلاد ديو ميلاد خيربا جزاكم الله خيرا.